ان هرت امده الصوماليات ان waxaan la yahambal iyo marka koobaad ان waxa soo hoyo taguul taariikhiya ان ugu dambeeyeen markii noogu dambeysay anaga cun qabteen hubka Soomaali la saaray waxay ahayd 1992 oo muddo aad u fog laga joogo waxaana ahayd burbur ku yimid qarankeena maantana waxaan dareemeynaa inay yiri mid isbeddel waxaan rabaa si qas ina ugu hambalyeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha iyo ان انت كسو شقيسي هدين نقول لها سفيرو هدين نقول لها ضدك وقتي قوضة قليي هدين نقول لها خرينو انت وحان لها هاي ما هذا هاي ديك قادو وحان نوسو هاي سيقول تاريقيا وانا كفر حسن هاي وانا دي هم بليانينا صومالي محيو قد اغانتا هاي اللي بانا صومالي وحيو قد اغانتا هاي نيو ان قاجو قر اغان هايسي ساهر ويري قاجو قر اغان هايسي او ايضا كان صوماليا waxay ahayd wadamo shisheeye intee uu noo keenan waxyaabo yar yar oo hubiyay intana loo keenay liir Soomaali hubaan si laakiin maanta waxaan awood u yeelanahay awood u yeel u leenahay ayna nooga dhigan tahay inaan madankaana ka soo adeegan karno inaan si buuxda qaramka ciidamadeena qalabka sida loo qalabeyn karo manta qaanaayay maanta bedelka een amni Soomaali ay noo gali doonto ciidan qaranka Soomaalida ay leeyihiin oo awood buuxda leh oo maanta ninka amni Soomaanka intuu xirin yahay in kasi badan loo xiri doono si manta qaanaa oo awood badan oo qiimo badan ay u shaqo gali doonaan